halkani waa wadanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee wadanka tv.com. kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa axad bisha Agoosna ay ku beegan tahay 15 sanada 2021. qodobada aad warkayaga ku daawad doontaana waxaa ugu dooroon: Soomaaliya oo noqotay dalka sideedaad ee dhoofiya miro aad muhiim ugu ah suuqyada caalamka; qalin ijaaran oo lagu toosinayo doorasho qalloocan; Kenya oo xirtay rag ay baadigoobayeen Soomaaliya iyo Masar; Daalibaan oo gacanta ku dhigtay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Afghanistan; Qatar oo Washington ka furtay dacwad ka dhanaa Eritrea; maxay isku hayaan haween Daacish ku biiray oo caruur ay dhaleen qasab looga qaatay; iyo waxa aan maanta Muqdisho ku arkay wax aan ku daawan jiray aflaamta Hindiga ah, arrin nasiib darro ah oo dhacday iyo su'aalo ka dhashay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad wadanka TV ku daawan doontaan, iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade subscribe saar wadanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixana ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna suboga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowno marka hore, safaaradda Britain ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay Soomaaliya ka caawinayso sidii loo kordhin lahaa loona tayeen lahaa wax soo saarka sisinta oo ay Soomaaliya ka mid tahay dalalka kulaalaha dhaca ee soo saara. Soomaaliya ayaa ka mid ah 10 sare markii la eega dalalka sisinta dhoofiya, iyadoo weliba boosaska ugu horreeya geli karta markii la eego kaalinta 8-aad ee ay haatan ku jirta, ee misna xisaabta lagu daro xasaradaha ammaan ee dalka oo saameyn xun ku leh ballaarinta wax soo saarka daabulka iyo horumarinta. UK ayaa sheegtay in ka badan 5,600 oo ah beeraleyda sisinta soo saara ay siiyeen tababar ay ku kordhinayeen wax soo saarka inta kiilo ee ka soo go'da halkii hektar oo awal ahayd 600 oo kiilo, balse haatan la gaarsiiyey 900 oo kilogram. Soomaaliya ayaan lahayn kaabayaasha muhiimka ah oo u ah wax soo saarka ballaaran ee dhanka beeraleyda ee loo yaqaano high scale, maadaama uu dalku muddo dheer muquuranayo dagaalo iyo khilaafaad micno dara ah. Waa tahay horta waa sax, waxaa la joogaa waqtigii nala sheegi jiray in 4 sanaba mar uu dalka gelayo doorashooyin, balse ma aha waqti ay shacabku wax dooran lahaayeen oo taa weli lama gaarin. Lamana oga waqtiga la gaari doono, maadaama aynan Soomaali ahaan keligeen u madax bannaaneen doorashooyinkeenna oo ay gacmo kale nala maamulayaan. Doorkana doorashadeennu waa hoogto iyo halkeedii, waa xilligii laaluushka, boobka iyo musuqmaasuqa, waana xilliyada ay xildoonnada iyo kuraasraadiyaashu ay aad u jecel yihiin in loo sameeyo muuqaalo iyo sawiro qurxoon, laguna sifeeyo inay yihiin kuwa halyeeye ah oo leh karti, aqoon iyo waxqabad, balse ay aad u neceb yihiin in daliilahooda iyo ciladahooda lasoo faagfaago oo lasoo bandhigo. Sida aan la wada soconana siyaasiinta wada ordaysa, maadaama aanay waxqabad lagu dooran karo bulshada la hor imaan karin, waxa ay taa beddelkeeda iyagu adeegsanaya dhaqaale kiraysteen maalmahan oo kale warbaahinta iyo shaqsiyaadka ay u arkaan inay social mediaha qalinkooda ugu hiilin karaan, kana soo qori karaan qoraallo iyaga ka farxiya, waana waqtiyada ay ku waashaan labiska xafladaha, dhexgalka bulshada, dhoola caddaynta, dhagaxdhigga mashaariicda iyo booqashooyinka dadka taagta daran. Aad ayayna u jecel yihiin inay arkaan dad iyaga u caleema ruuxaya amaba soo dhaweyntooda dartood safaf dhaadheer ugu jira si ay sawirtooda ugu indhodoogsadaan. Dhanka kale, maalmaha uu ololaha xildoonku socdo waa ayaamaha uu ruuxa xilka doonaya noqdo qof uusan ahayn dabeecad ahaan, aqoon ahaan, naxariis ahaan, karti iyo waxqabad ahaanba, waana waqtiyada ay 4 sano ka hor hurdadii ay galeen ay ka kacaan, isla markaana ay ku baraarugaan in waqti 4 sano ahaa uu ka dhammaaday, haddana si loogu daro 4 sano kale ay qasab tahay in dadkii iyo deegaanadii ay iloobeen. Inta isku biimeeyaan oo mid waliba taagtii waxa uu sheegi karo la hortago dhagaxdhig, iskuul, mid caafimaad, ballanqaad waxbarasho, jidad iyo wax kasta inay doorkan qabanayaan, oo waxa aad moodaa inay aaminsan yihiin xilka ama kursiga been baa lagu soo xirageliyaa, runtana waa lagu dhaqaa. Waayo haddii ay xildoonayaashu qowlkooda ka rumayn lahaayeen adeer 20-kii sanaba ee lasoo dhaafay, ayay dadkeenna iyo dalkeenna ka muuqan lahayd. Ugu dambeyn, waa run waqtiyada ay xildoonayaashu u baahdaan warbaahinta nuuc kasta oo ay tahay madbacadaha wax daabaca si loogu sameeyo muuqaalo iyo ammaanka badbadis ah oo aani mutaysan iyo sawiro
qurxoon oo lagu xardho erayo wanaagsan oo aan imidna ka run sheegi doonin. Sidaas darteedna anigu warbaahin xilkas ah oo dalkan u damqanaysa maba xambaarsan dareenaa inay wax ka beddesho waxa socda oo aan la hadlo iima muuqatee waxaan la hadlayaa shakhsiyaadka social media ugu ololeeya xildoonayaasha. Nuucay doonaan baha aadaani waxana kula talinaya hal qodob oo kaliya saaxiibyal ka fogaada adinkoo xildoona lacag idin siiyay amaanaya inaad xildoona kale ku xad gudubtaan ama aad wax u dhintaan sumcadiisa hana noqonina qalin ijaaran waa tahay ee dowladda waddanka Kenya ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay isla markaana xabsiga dhigtay ilaa 3 nin oo loo haysto falal la xiriira argagixisonimo kuwaas oo laga baadi goobay gudaha dalkeena Soomaaliya iyo Masar booliska Kenya oo la dagaalanka argagixisada qabilsan ayaa gacanta ku dhigay 3 qof oo mid ka mid yahay masari halka labada kalena ay yihiin Kenyan asal ahaan Soomaali ah saraakiisha amniga ee dawladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in ragan lagu qabtay magaalada xabeedka Mombasa xilli ay wadeen falal ay ka shakiyeen ciidanka amniga 3 nin ee haatan xiran ayaa waxa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Shendi Mustafa Cabdi Saciid iyo Maxamed محمود عبد الله وهجاج طالبان ايا لو ريكت مغالده كندهار او اه مغالده لباد اي اوغو وين دلك افغانستان طلابدان ايا دبر جب كو اه دولده ايادو كندهار اي مر اهان جيرتي خرونتي طالبان ايدمده دولده ايانا كو غول دريستي اني دفاعان مغالداسي دغاليهنده طالبان ايا هاتن غانت كو هيا قياسي 3 ميلود لبا غوبلده افغانستان دغالك افغانستان وها كو بخداي لعق كبدن 2 تريليون او دولار وها كو دنتي دد كبدن 204 كن او dhaawacaya qasaaraha kalena lama soo koobi karo 20 sano ay ciidamada Mareykanka iyo xulafadoodu joogeen dalkaasi ayaa muwaadiniinta dalkaasi ee aan waxba galabsana la isugu daray barakeecin xariiq ciqaab jireed oo arxan darro ah iyo nolol silac guusha kaliya oo la gaareeyna waxa ay ahayd in Taliban laga durkiyay magaalooyin waaweyn dowlad maqaarsaar ahna la dhisay markii dowladaha reer galbeedku ay ku fashilmeen in wax u jeeda siyaasadeed ama military ah laga gaaro in adkeysan waayeen dhigbax waxa ay ku qasbanaadeen inay isaga baxaan laakiin goobta ay ka baxaanba saacadaha kadib waxa la wareegay Taliban oo intii hore ka qabweyn kana xiniinicad waata bangiga dhexe ee qadar ayaa maxkamad ku taala magaalada Washington DC weydiistay in amarto dowladda Eritrea inay bixiso lacag deyn ah oo gaaraysa 300 milyan oo dollar kadib markii Asmara ay diiday inay ka jawaabto laba dacwad oo horay looga geeyay maxkamadaha caalamka waxa sidaasi wariyay warbaahinta Bloomberg sida lagu sheegay warbixintan Eritrea ayaa 200 milyan oo dollar ka amaahatay QNB oo ah bangiga ugu weyn bariga dhexe ee deynta bixiya sanadihii 2009 iyo 2010 waxa ayna soo celisay 54 milyan oo kaliya bishii May 2012 QNB ayaa kadib dacwad ka furtay dalka UK sanadkii 2018 sida ku cad heshiiska garsoore ku sugan UK ayaa amray in Eritrea ay bixiso 203 milyan oo ay ku jirto dulsaar hayeeshe Eritrea ayaa joojisay inay u jawaabto qareenada sida warbixinta lagu sheegay bangiga qadar ayaa talaadadii waxa uu go'aan ka codsaday xaakim federaal Mareykan ah isagoo sheegay in dawladda madaxweyne Isaias Afwerki oo dalka si xukumeysay 28 sano ay iska indhatirtay warqada sharci ah oo loo diray QNB ayaa tuhunsan in Eritrea aysan u hoggaansamaynin xukuumadda maxkamadda UK ayna go'aansatay in ay isku difaacin labada maxkamadood ee UK iyo waliba Mareykanka go'aanka maxkamadda Washington ayaa u fuudayn kara bangiga QNB inuu raadiyo kadibna la wareego ahantida Eritrea ay ku leedahay caalamka sida Bloomberg ay ku warantay waa tahay caruur ay dhaleen haweenka ku biiray amaba ay qabeen ururka argagixisada Daesh ayaa waxa qasab kula wareegay hay'adka Sweden sida lagu faafiyay wararka helinka SVT oo mid u aqriyay go'aamada loo cuskaday arintaasi intii lagu jiray daayirtii hore waxa Turkiga iyo Suuriya lagu soo celiyay shan haween ah oo ka tirsan Daesh kuwaas oo watay caruur 10 gaaraysa kuwaas oo dhamaantood la geeyay meelaha caruurta lagu xanaaneeyo sida uu sheegay LFU oo la socota sharciyada gaarka ah ee daryeelka caruurta Tonas Trolle waa madaxa hay'adka ka shaqeysa ka hortaga salka ku haysta cunfiga waxa uuna ka hadlay go'aamada go'aamada maxkamaduhu cuskadaan ayaa waxa lagu saleeyay inay caruurta yaryari cunfi u bandhigayeen tusaale ahaan ilma yaryar oo 4 jir ah ayaa muujiyay sida wax loo dilo isagoo gacantisa ku tilmaamay doonta gabar 12 jir ah ayaa
sheegay inay qasab loogu guuriyay ninkale sida ku qoran go'aamada ka soo baxay maxkamadaha ee loo cuskaday qaadashada caruurta. Ugu dambeyn arrimo badan oo filmanta Hindiga ku daawan jiray ayaan si toos ah u arkay, waxana aaday isbitaal arin caafimaad awadeed. Safka iga horeeya waxaa ku jirta hooyada ah mise ay la socoto gabadheeda oo kaliya. Horey waxa ay ugu tagtay doktorka uu soo sheegay inay baaritaan guud marto ogsoonow. La kulanka doktorku waa $10 haynta hooyaduna waa mid liidata. Haddana Sheybar ayaa sugaya sida caadadu waa isbitaalada ilaa aad lacagta shubto laguma baarayo oo xitaa adeeg lagu qaban maayo. Hooyadii waxaa xujo looga dhigay inay lacagta bixiso middaasi oo aad u badneyd, iyaduna aysan bahaynin ee $10 oo hore ayaaba dirqi ku ahaa. Cid walba oo markaasi ay wax ku tuhmaysayna waa ay wacday se waxa ay kala kulantay waxal'aan. Waxa ay ku laabatay gabadhii goobta lacag bixinta joogtay, iyaduna sidoo kale diidma qayaxan ayay kala kulantay. Marka koowaad, isbitaalada in loo furta ganacsi waa mid aan dhammaantiin ka wada dharagsannahay, balse waajibaadka koowaad ee saaran ayaa ah badbaadinta nafta, daryeelkeeda iyo u fidinta gurmadka. Waxaa mararka qaar suuragal noqota in qofkii uu dhinto lacag la'aan awadeed iyadoo adeeg loo fidin karo lana badbaadin karay. Haddaba badbaadada naftu waa ay ka muhiimsan tahay ganacsi iyo lacag raadinta. Dhaqaatiirta iyo isbitaaladu waxaa u muujiyaan naxariis iyo dabacsanaan bulshada inta taagta daran laga yaabaa in markii ay badbaadiyaan lacagtooda loo celiyo. Haddaba waxay isweydiin mudan halkee ayay maraan lacagaha xaddigaasi ah ee ummadda laga guro, qaabkeese loo isticmaalaa, muxuuse yahay waxa dhabta ah ee bulshada loogu beddelo. Hooyadii si wanaagsan ayaa loogu adeegay oo waa laga bixiyey lacagtii. Qodobkaasina wuxuu u dambeeyay warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tagaynaa guuliyo gobonimo.